dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war degdeg oo qoraal ka soo saartay duqeymay kooxda xuutiyiinta ah ee la beegsadeen dalka Saudi Arabia. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya aad u cambaareynayso laba weerar oo argagixisa oo ay kooxda xuutiyiintu ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee dalka Saudi Arabia. Dowladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeedka ku sheegtay in dowladda Saudi Arabia ay ku guuleysatay maalintii Khamiista ee taariikhdu ahayd 13-kii bishii shanaad ee 2019 hawada ku qabatay shan gantaal oo lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee Abha ee dalka Saudi Arabia. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gantaal uu ku soo dhacay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kasoo degaan ee Abha ee dalka Saudi Arabia, gaar ahaan qaybta dadka rakaabka ay ku soo degaan, ay keentay inay ku dhaawacmaan 26 qof oo kasoo kala jeeday wadamo kala duwan, taasoo dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay halis u tahay amniga gobolka, isla markaana ay weeqiso dadaalladii qaramada midoobay ay ku aadanaa in xal siyaasadeed loo helo dhibaatooyinka ka taagan dalka Yemen. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, isla markaasina ku qornay afka carabiga, ku caddaysay inay garab taagan tahay dowladda Saudi Arabia oo ay sheegtay inay dowladda Saudi Arabia ay waajahay soo weeraro naxariis dara oo kaga imanaya gacmo dembiilayaala oo doonaya inay sare u qaadaan falalka dembiyada ay ka soo horjeeda qiyaamka caadooyinka iyo heshiisyada caalamiga iyo diinta Islaamka. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa.